waxa ku sugan ahay magaalada Wardheer waxa la sugan waxa arulki aad maalida aad iyo aad fiib xumo buu ama aad baan ku sala sikiisa ma u dhalo saaka arunta oo goolay degmada Wardheer sikiisa uu kulmay wariyahan oo ah wariyahan oo reer Fatuma aad baan u saaka guushii fi xad ma sha Allah ma sha Allah maanta waxaan ku sugan ahay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo runtii waxaan ku kulmay odayaal badan halkan oo soo dhaweeyay aqoonsiga maamulka istikhaatimo ee aad bay runtu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله إله جل وعلا منكم هدنين لما تتكى صوماليا أعف صوماليا قرانيا وان سلامي انت موقعي قراني سائي انت انقراني نبا وحسين بدل نور شيخ حسين بدل نور وهي إن شاء الله وحنكم دا يوضياش ديغانكا يوحقرتك ديغانكا deegaanka Soomaalida waxaan joognaa magaalada Wardheer ee saaka waa subax farxadeed oo jimca ah waxayna la mid tahay guushii ee laascaanood ee operation jaamac kadiye ee magaalada laascaanood guushii ka dhacday ayay la mid tahay saaka waa subax jimca ah oo kale maalintaana jimca ahayd subaxdan iyadaana waa subaxdii la helay ee Allaah aqoonsaday khaatimo marka hore waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadka ACC khaatimo waxaan u hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed labadaba waxaan u soo kala hormariyay way mudan yihiin in si gaar ah loogu hambalyeeyo way mudan yihiin ACC khaatimo guulo badan baa isugu xigay waxaana guulaha keenay dulmigii lagu hayay ee ay ku hayeen dadka SNM iyo rafaadkii iyo dhibaatadii lagu hayay buu Ilaahay jalla wacala ka qaaday Ilaahay waxaanu ugu rajaynaynaa oo aan leenahay hambal iyo guushaad gaasheen baanu idinku hambalyeynaynaa guuldarrana Ilaahay idinkuma xijiyo Ilaahay guuldarra idinkuma xijiyo dowlad goboleedkaas la magacaabay ee khaatimo ee dowladdu aqoonsatay waxaanu u mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliya ee uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa dan qaran waanu u mahadcelinaynaa waxaanu guusha la qaybsanaynaa dadka ACC waxaanu sameynaynaa insha Allah kulan ballaadhan oo aanu kaga hadli doonaa arrintan intaas waa inta labaad waxaan maqlayay niman leh laascaanaanu dib ugu noqonaynaa Muuse Biixi waxaan la yeeshalay daraad waad tala xumayd shalayna waad orod xumayd maantana waad ohin xumta waxay caddaynaysaa qabiilooyinkii waxna dabaabulaysa leedahay hadda gaalamaan in ciidankaagii baaba'ay annagana guul bay noo tahay anugu hore baan u caddeeyey annagu haddaan nahay qabiilka absamay maanaan gelin dagaalka dagaalka kamaanaan qayb gelin kabla la xiyo waxaynu u simannahay habar jeclaa simanba marka lama gelin dagaalka dhulbahantaa galay waxaana taageeray harti waa hal qoys qabiil maaha marka laakiin nin baa waxaa lagu yiri waagi oo nalafta mar labaad baan ku celinayaa oo nalafta ma taageertay maya ma taageerin buuri laakiin waxaan jeclaa inay xabashida laayaan annagu waxaanu jeclayn mar walba in la helo guusha SSC khaatimo iyo inay isaaq iyo wuxuu soo urursadayba ka adkaato waanu ku faraxsanay laakiin dagaalka maanaan gelin haddaad laakiin hadda ugu yeedhay oo aad tidhi dadka ciidamada laga garab dagaalamo annagu SSC daarood oo dhan baa ku maqlay waa manaan amraynaa in laga garab dagaalamo ACC khaatimo iyo dhulbahante hambalyo hambalyo sool sanaag iyo cayn yacni dowladnimadiinnu mid rasmi ahayd ilaahay waxaanu idinka baranay midnimada hambalyo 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 insha allah shir baanan qaban doonaa insha allah waa nimahadsantaada